xerada aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyay ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee General Farxaan. Halkan iga dambeysa Allah u naxariistay waxaa guuro lagu aasay General Farxaan Qarole oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahayna talihii qaybta booliska ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa shalay, qaraxmiina waxaa lagu leegtay intuu dhexeysa shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Basro. Waxaana salaada janaasada lagula dukaday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay janaasadiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu dambeyntii loo soo qaaday xerada ciidanka Haramcad isla markaana lagu aasay halkan. Waxaa ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaane iyo wasiiro. ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo odayaal dhaqan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa ugu rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda, qoyska si gaara aabbaha iyo hooyada iyo xaasaska iyo carruurtiisiina. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo bedel khayr qaba. Waxaan rabaa fariinteeda ku xigta waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, sheekha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifeynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoreynayay kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay bal iska daaya. Waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas. Farxaan Qarole, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala hawu naxariisto, sabar iyo iimaan Allah nagu siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof waliba waqti uu leeyahay, isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hawu naxariisto General Farxaan, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir inay maanta General Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga isagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argagixisada. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kastu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee General Farxaan. Magacaasi qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu u noolaado isaga iyo intii la halmaasho. Maalinba waxa weeye haddaa la kuryahay shaalkan iyo koofidan waan iska siibna maalin hore, laakiin maanta waxaan xiranay munaasabadeedii la taagaya. Sidaas daraadeed waxaan leenahay qaranku ha guuleysto, Soomaali ha guuleysato, gunnimada iyo mataqaanaa iyo dhibaatada lagu hayo ee aanu mataqaanaa ka kacnay ee ilmihii la leynahayo, caruurtii la leynahayo, oo mataqaanaa birmageedadii la leynahayo, oo ceeshi la duminahayo, oo dhibaato musiibadan, waxaan leenahay waxa weeye kulligeen insha allahu tacaala inaan ku shiidno diyaar manaha. Abdiraxmaan Kambaal, goob joog, Muqdisho. Mudul Real Estate. Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray maanta waa laga gudbay. Ma fahmin? Mudul Real Estate baa maanta timi magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad si casri ah loo maareeyay. Allah, muuqaalka wacanee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraan darsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timi. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca: kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka, ganacsi iyo deegaan, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqeynaysaa hufnaan, degan uglaan iyo xirfadyahannimo, hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaartaa.
وابا السببت اي بلشادة بدن كيد ودارتي مودل ريال استيت مودل ريال استيت حفيسكو دو حاوكيا لا حافظة تلاح ادق مدى هذا وحيفا فاينا وحاد كلاح يريد كرتا تليفون نمبر دا ابر لح حال فورا حال لح دن يتضبا افرتن يشن تضباتن يتضبا اما ابر لح حال فورا افر افرتن يسهقال طبان يلي لباتن يسهقال مودل ريال استيت مودل